wanaagsan daawadayaal halkan waa raadiyaha iyo TV-ga City waxaanahay guux qodobada ugu waaweyn waxa kamida Ra'iisul Wasaaraha ku xigeenka dalka oo dhagax dhigay dhismaha wasaaradaha cadaalada iyo oqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda dalka taliyaha qaybta 72aad oo kormeeray xirada dab iyo dhagax ee degmada Buuleburje gudoomiyaha maxkamadda sare oo maanta tababar ka furay magaalada Muqdisho shacabka Jowhar oo ku baaqay in la soo doorto madaxweyne xaaladan ka samatay bixi kara Hirshabelle dalka kubadda cagta koonfur galbeed oo lagu wareejiyay qalab sports iyo 15 qof oo laga soo badbaadiyay guri ku dumay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir qodobadaas iyo kuwa kale ayaan idinku baahnaa warka raadiyaha iyo TV-ga City ku soo dhawaada isagii oo intaas ka sii dheer isku soo noqod wanaagsan daawadayaal waa habeen isiin ay sii tagayso talaado ayaa soo galaysa taariikhdu waxay tilmaamaysaa 2 bisha November sanada 2020 aynu ku bilaabnay Ra'iisul Wasaaraha ku xigeenka dalka ayaa dhagax dhigay dhismaha wasaaradaha cadaalada iyo oqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Ra'iisul Wasaaraha ku xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa dhagax dhigay dib u dhiska iyo dayactirka dhismaha wasaaradaha cadaalada iyo oqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa sheegay in ka dowlad ahaan ay diyaar u yihiin dib u dayactirka xarumaha danta guud waxaana uu baaq u diray shaqaalaha labada wasaaradood ee oqaafta iyo cadaalada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya kuwaasi oo ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha wasaaradahan waxaan maanta farxad weyn ah inaan dhagax dhignay dib u dhiska iyo dayactirka wasaaradda cadaalada iyo arrimaha garsoorka iyo wasaaradda diinta iyo oqaafta oo dhismahan weyn wada degan dib u dhiskaas iyo dayactirka oo laba waji ka kooban ka koobaad ee aasaasiga ah ee ah in shaqaalaha wasaaradda iyo mas'uuliyiinta wasaaradda iyo xukuumadda guud ahaan gacmaheena wax ku qabsano barnaamijka isxilqaan ee madaxweynuhu hormuudka u yahay ay gacmahooda ka geystaan shaqaalaha labada wasaaradoodba iyo oo wasiiradu hoggaaminayaan iyo laba kaalmada ama taageerada ay dawladda hamsaaxiibka nahay wixii farsamo iyo taageero kale ah ay naga caawin karaan marka waa dib u dayactirka dib u dhiska wasaaradaha dawladda iyo hay'adaha dawladda waa halbowle u ah qaranka jiritaankiisa iyo dhismihiisa waa laba wasaaradood oo aasaasi ah mid ka mas'uul tahay siyaasadii arrimaha cadaaladda iyo garsoorka ee dawladda federaalka Soomaaliya wasaarada kalena ay ka mas'uul tahay diintii iyo arrimaha diinta oqaafta iyo wacyigelinta diinta iyo barista diinta isku xidhkiiba iyadoo aynu ognahay muhiimadda maadaama shacabka islaamka aynu nahay ay diinta in aynu xoojina tarbiyadeeda xoojina aqoonteeda xoojina dalkeena ahmiyad weyn ay u leedahay marka waxaan leeyahay wasiirka cadaalada iyo wasiirka diinta iyo oqaafta labadaba hambalyo shaqaalaha wasaaradda dhamaantii waa ugu hambalyeynaya aynu gacmaheena dalkeena ku dhisano waan hubaa shaqaalaha wasaaraddu inay qaybta kaga aadan barnaamijka isxilqaan ay kaga geysan toonaan wasiirada ka mas'uulaha iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada wixii kaltan ah sida ay shaqaaluhu soo kala galayaan waa mahadsantihiin guul baan noo rajaynayaa waxay noo xigi doontaa insha Allah inagoo xariga ka jirna marka la dayactirku dhameystirmay dib u dhisku oo la isticmaalo oo shaqooyinkii loo baahnaa labada wasaaradood ay qaranka u hayeen laga fuliyo halkan oo goob weyn oo taariikh ah waa Mahdi Maxamed Guuleed Qadar taliska qaybta 72aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kormeer ugu tagay ciidamo ku sugan xirada dab iyo dhagax ee degmada Buuleburte ee gobolka Hiiraan Maajid Yare ayaa warkan eegaya maamulka degmada Buuleburte saraakiil ciidanka uu horkacayo taliyaha qaybta 27aad ee xoogga oo maanta kormeeray fariisimaha ciidanka xoogga ee degmadaasi wafdigan ayaa kormeeray xirada dab iyo dhagax oo ay dhawaan ay dageen ciidamada xoogga waxaana ciidamada lagu wareejiyay xoolo loogu talagalay Usmaan Geedi Cilmi gudoomiyaha amniga ayaa goobta ka hadlay waxaan rabnaa halkaan aan u taaganahay inaan dhiirigelino ciidamada qaranka xoogga dalka ee difaaca hore ku jira ee maanta soo booqanay ujeedkeenu uu ahaay inaan dhaxanta iyo dhibaatada aan la qaybsano meeshaas anagu keenay xoogaha yar oo hilib qala ah aad iyo aad aan idinku mahadcelinaynaa dhibaatada aad u taagantihiin dhaxanta aad joogtiin aad iyo aad aan idinku dhiirigelinaynaa
تليها قيبت لباتني تضبط حوجة جنرال تريديشو أي أمهد علية إذا ماذا حوجة جار أهان قوة أمي سوم وهنا باقي إن كقاب قاتان لسدة جرانكا لا شقي قيبت تضيراتنا سكتر فور يك سكتر فايف سدة ورك سنة أول شقيين إذا ماذا غلب كسيدا جار أهان عيدك حوجة دلك سوماليات هذا نقوم هاد علينا وحد منا وحن رجينا هنا لما استران sida maxaan ku yiraahdaa dib u habaynta ka socota airport-ka Buulaburte oo loo baahan yahay in maxaan ku yiraahdaa AMISOM ay qayb ka noqoto ay soo degto deegaankaas si maxaan ku yiraahdaa airport-ku u shaqeeyo maadaama hawlaha ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed ee AMISOM ay ku kaalmeeyeen ay socdaan si wadooyinka loogu furo waxaan leenahay waxaan qayb ka noqotaan sida airport-ka ku degi leedahay maadaama mandate-ka ay qayb ka tahay ilaalinta xarumaha dawladda iyo goobaha muhiimka ah waxaan leenahay si ay maxan ku yiraahdaa la soo wada garabsado Faisal Haajir gudoomiyaha degmada ayaa sheegay inay garab taagan yihiin ciidanka xooga anagu hadaan ku hadlayna magaca shacabka Soomaaliyeed qasatan umada reer Buulaburte anaga iyo maamulki taliska booliska ee wasaaradda arrimaha gudaha dhan oo wada socota amniga maanta waxaan idii soo gaarsiinay inkastoo iska yiriin way kaaga mahadcelinaynaa sida sharaf tale aad noo gudoontay anagana inaan mar walba baheli hoogaas waxa la wixii noogu baahdaan oo tabare ciidamadan dhaxanta ee aan hooyga iyo ugu soo baxay ilmahooda iyo reerkooda si ay u noolaalahaayeen shacabka Soomaaliyeed shacabka degmada Buulaburte ku dhaqan Cabdimaaj Cabdiraxmaan Maajid Jere Raadiyaha iyo Televisionka City Muqdisho aad baad u mahadsantahay Maajid Bashi Yusuf gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa tababar ka furay magaalada caasimadda ee Muqdisho tababarkan ayaa waxa uu markaasii u furay holwadeeno ka tirsan garsoorka gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Bashi Yusuf Maxamed ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa uu tababar uga furay holwadeeno ka tirsan baada garsoorka dalka gudoomiye Bashi ayaa sheegay in hadda meel wanaagsan uu marayo mahadka tababarka garsoorka waxaana uu dardaaran u jeediyay shaqaalaha maanta tababarka looga furay Muqdisho waxa weeye waa mirihi ka soo baxay ama waa mahsuulkii ka soo baxay wajigii hore ee tababarka halkan aynu maanta wajigiisa labaad aynu joogno 10 maalmood ku koobnaan maayo laakiin waxa jiri doona waa sii socon doona tababarka ilaa inta ay ka dhamaanso waqtigii 18 bilood ahaa aynu ugu tala galay ilaa heerka aynu ka gaareyno inaynu maxadkii tababarka cagaha ugu istaajino aynu si dhab ah u aasaasno dadna aad noqonaysaan macallimiintii garsoorka Soomaaliyeed u lahaa ee ka hawlgalayay maxadka tababarka garsoorka waxaan rabaa inaan idinku bishaariyo maxadkii tababarka garsoorka inuu hadda halkii ugu fiicnayd marayo dokumentiyadiisii oo dhan la dhammaystiray agaasimihiisii la magacaabay sanadkan insha Allah tacala dhismihiisii la hirgelin doono oo ku shaqeyn lahaa marka hadda wixii ka dambeeya inaad noqon doontaan macallimiintii maxadka tababarka garsoorka laakiin macnaheedu ma aha in la wada noqon doono dhammaantiin inta halkan joogta inay dhammaantiin inta halkan joogta noqon doonto macnaheedu ma aha taa markan leeyahay laakiin waxa noqon doonta cidda u qalantay inay noqoto waa gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka shacabka magaalada Jowharna waxay ku baaqeen in la soo doorto madaxweyne xaaladan ka samaysi bixi kara maamulka Hirshabeelle oo xilligan ku jira jabi doorasho waxa warkan eegaya Haykal shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa xilbanaanada baarlamaanka labaad ee dawladda goboladka Hirshabeelle ugu baaqay inay maamulka u soo xulaan shakhsi halka iimaanta taaganta ka sii anbaqaada shacabka ayaa dhanka kale soo dhaweeyay jadwalka ay soo saareen gudiga doorashada gudoonka mudanayaasha baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle maadaama baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle la soo dhisay hambalyaanu leen waxaan leeyahay iyaga marka Hirshabeelle waxaa laga keenay meel dhib badan arrinkiinu xil baan soo dooranay oo xilki waan helay uu noqonin waxaa la rabaa dadka iyo dalka inaad samato bixisaan taa iyagaan faraya ha noqonina xildhibaanada horeeto waxyaalaha ay ku caanbaxaan oo aad loogu xaman jiray ayaa jira anigu ma ahi mucaarad waayo hantiilayaasha Hirshabeellaan ka mid ahay dadka Hirshabeelle waqtiga badan ku soo bixiyey oo Hirshabeelle oon jirin soo doonay anigu Hirshabeelle shaqo uma soo doonan laakiin iyadaan soo doonay
وين دالت المركز اللواط وحن ليا همبليو وحن كلون همبليين يا جدجي فرسامدا سو ديسي دولت برلمان غير شبل وحن كلون همبليين يا وده ياشي انتي فيش خارج الصومالية مقالك وحق صار دارشو غير شبل وحال داري مسوا حال ما عاوي جدي برلمان كلا بعد دولت جوالات كير شبيله خوا خاو بدن هذا صعدا دارشوا وحا صعدا دارشوا جدون كبرلمان كي قوات كلا بعد ديار جرو مقاله وحق صعدا دارش حور حلال يعني عيسو وان دعدي وان دعدون إن شاء الله وقتي جدون كبرلمان وقتي كده عيسى كير شبيله وقتي يقولوا إدمي أو أها إن يقدونك برا ما يقولوا دورته ودعيسا وقتي كذا ودعيسا إن شاء الله. عبد العزيز هيكل راديو هاي تلفزيون كاسيتي مقال هذا مقدشة. عاد بعد ما سنتها هيكل حلك كبدا عقتها إيه كونفور قلب هذا يا مانتا لجوري جي قلب إسبورتي سوى يقطع لك شيء وزارة تمرتا يبيها دولة قبلت ككونفور قلب هذا. ماجد يا وركن مركل إيجيا. وزير كحجانك وزارة التمرت يا قيرات كبيها أو أي وهلين يان وزير كحجانك وزارة دلن يرضى عيارها يا أجاسم ياشا وزارة داسي أي مانت أجب إسبورتس جرسي يا حلك كبدة عقد يكون فرق البيت سوماليا وزير كحجانك وزارة دلن يرضى عيارها أو حاج سوفي أي أوهرين شجعي إنتني أي تخي ديرجرين بنكيسة وزير كحجانك وزارة التمرت يا قيرات كبيها أي شيء إن أي كوزارة أهان أي جرب تغيين وزارة دلنا جرد أي عيارها كون فرق البيت الصومالية. سوق هذا لو كل وزارة السعودية قلنتي أول يوم كذا بلغنا يعني صعد كله يتبع إن شاء الله دي لا كرال نقل سيو دماني أجلس ميالك أجلس مع وزارة السبورت وزارة مرتبية مركا إن وبا فذاها أنا أيوة وقت قسم كجرتان وقت أول نفطر شيء بديك معنا أو كل اللي نفدي سيكون ما كوي بفلان هذا لا نقابم يدير قلنا تحسن صعد وزير وزارة ديس أنا باقذن ويلكم وزير حفاو نفطر في نسين قرب سلمة سيسن نسين دير قلي مركا على ليه ما وزارة بدن سيكون إن شاء الله اللي يرى بدن يعاسم ياك دوا سن باقذن مركز إني سنسن قرب سلمة مركز أو sendiri. Tasyo no sugana. Ini kop sendiri hal kop hal lam kop sendiri kop ini sendiri kata. Saat dertai ini sendiri terkonfir kepada gubernur kui dan. Unin it sing hamin hamin bukan kulan ini dalam yeran dan oh sa. Kepada alam ini tu sendiri kawan oh ambil sendiri oh. Dilmu yang pada lukisan ini sendiri sebab lah hasil iya. Hudur iya bayar doh langkum ini mereka dalam yeran sehat unin mek. Di sana ini sen, badan singkulah syaitan. Sing terkali mina kalap ini sing di bola ini singkut dengan kalap eh ini mampu pun kulhadan insyaallah. Oh maksud gue itu sing kau ini ini mereka jaya insyaallah. Ini kalap ini sing dengan ini sen sen master mampu pun kulhadan. Alapun hatu badan sing gue jen mampu pun. Laki markas ini singgarup sulunana ini oh kepuhana dulu sesiapa sahunin singgua kan bayi dah usir dia hanya. Adi Majid Abdurrahman Majid Tiare Radio Hai Television K City Mogadishu. Ayat bawah tu masing tay Majid. Majalah dah asimat dah Mogadishu wahah bin kia halai ha ilaiyo mantap kasu ada rawab hujan kuasi o jari. ودوين كقار إيه مجلة عاصمة ضايم مقدشو ضد كنا أما بجديد كنا هكذا قليل يسوس عد كودا شان يطبعن قفاضة يلا جسوا بتبادية جروكية لا دقمة شنجاني إيه جبل كبنادر شغالها واحدة جرمة كدق دقة هاي الدولة ده هوسة حمر يا سو بتبادية شان يطبعن قفوا يسوق جرا عرور يدد داء كوا أو كوا ضن صناقة وكم إذا اسمها معهد كي هراء سمت كاسي أو كوا لا دقمة شنجاني إيه جبل كبنادر كدب مركي هل كاسي أي كل دنتي خیبا هوسه دسمه ها یه جرنجرا دا آدوق هاید و حالا گوری کدومی او ایدت کوکو هز جرن سامیه خرابب که حالی کدای مقاله دا عاصمت ده مقدسه اگه سمه ها واحد گرمت کدک دگه عبدالقانی احمد الله الله ورباهینتا ایا شعب کولادر دار می اینه که تحدران دسمه ها قدیم بگه مادام لگلی حل روباد گودانا و اینتا صاحبیال ورکی رادیا یو تی وی گسته
anigoo guuxa ayaa soo saaray halkana ka soo jeedinayay dhanka farsamada iyo kaameradana waa majid yare intaan ku kulmi doono wararka kiisa xigana dhammaan bahda TV-ga iyo raadiyaha idin leh nabadgelyo.